وبيال هلكن وا سيتي سومالي تي في انيكون وحنا هي عبد الرحمن حاج سعيد تمعد كوسو دوادا وركه تلفزيونكا قودبدا اد كداو دونتان هادو ربوني رالي كنفدنا واحد كميدا حلفد لوو دافريي شرعيغا خيركا صحافه دلكا ودوان مدحوينو سيخيحي او مقدشه لوو قبتي مدحوينها مامولكا كونفر غلبت سوماليا او كولن لا قاتاي علماء الدينكا مامولكا كونفر غلبت سوماليا howlgal lagu soo qabqabtay waxyaabaha amaanka dooriyo oo laga sameeyay magaalada Galkacay ee xarunta gobolka Mudug dawladda Soomaaliya oo qalab ka hortaga masiibooyinka gaarsiisay Jubaland kulan ay ka soo qabgaleen mas'uuliyiin iyo waliba waalidiin oo markaasii looga hadlayay waxyaabaha amaanka dooriyo oo Muqdisho lagu qabtay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguna agab caafimaad gaarsiiyay deegaanka Janaale madaxweyne ku xigeenka koowaad ee Jubaland oo dafray mashruuc lagu markaasii lagu dhisay golaha deegaanka Jubaland iyo waliba hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee uu cudbiyay Mr. Faisal Cali Waraabe oo soo dhaweeyay khudbadii madaxweynaha Soomaaliland qodobadaas iyo waliba wixii nagu soo kordhay daawadantan daawadayaale u diyaar garowba ayagoo dhamaystiran isku soo noqod wanaagsan daawadayaal sida aad ku daawateen bahordhaca warka مسؤولين كتير سن دولة فدرال كسومالي يا وحي كقب قلين حلف دل وده فري حرك سحاف دلك ودوان ملحوين هو سحاي محمود داعد أيا كورمي قسمها رئيس الوزراء دلك يسيا حلك وزير كوزارة ورفافين تدخن كيدل حيس كحكومة فدرال كسومالي أيا سودوي شرح كورباهين تدلك ودوان ملحوين هو سحاي محمد عبد حير ماري وزير وزارة ورفافين تعياشي إن أي سويد وينيان حفيز كعصب اللو وشاقين دونو أدكين تحرير كورباهين تقار كلولي هاي ورباهين تا سوماليات ورنتي أح ورباهين آد وبالاران دلح سودو دلح هلايسي يكورسي ورباهين آد وبالاران اندستري qiima badan ku fadhida ee maanta inaynu mar labaad sharci aynu yeelano ee farxad bay noo tahay waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda uga mahadcelinaynaa inuu sharcigaas noo saxeexo annagoo golayaashii qaranka ee ka soo baaraandegayna aanu sidoo kale mahadcelinaynaa ee mudane ra'iisul wasaare sida la sheegay sharcigan sharci taariikh dheer leh weeye dhowr iyo toban sano soo laga soo baaraandegayay shuruuc badan la soo barbar dhigay aad iyo aad hawl muhiim ah nada qaban doona maadi maxamed guuleed qadar siyaasaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka ayaa isna sheegay in uu qof waliba mas'uuliyad ka saaran yahay waajibaadka warbaahinta la tashiyay inuu sameeyay shirar baynu ka galnay ama ha noqoto guddi hoosaadka golaha ay qusayso ama ha noqoto baxda saxaafadda iyo guddiyada ee loo saaray marka maanta waxaan diweystay isxitaankii la sameeyay kadib aan taaganahay golayaashii inuu maray madaxweynuhu saxeexay dhaqan galaya haddii sharcigii oo aasaaskii ahaynu haysano maxaa inala gudboon ayaa tuu muhiimsan ay maanta tahay baqan ahaan haddaan Soomaali nahay islaam ahaan haddaan dad muslimiina nahay iyo sharci ahaan haddii qaanuunkii na kala hagaayay uu yaallo waa marka koowaad ee sheekhii aayadaha qur-aanka ee noo akhriyay ayaa ka hadlay waajibka qofka muslimka ah saaran qaayada qur-aanka ee noo akhriyay inoo fasire axaadiis noo akhriyay qulu qawlan sadiida hadal wanaagsan hadiyo jeer dhaha waxa mar dhow qofka markuu ay tiisa gaadho la isku qabanayaa waxa weeyaan waxa labada carab aad labada yagood afka iyo meelahi kale oo xadiisku sidoo sheegayo lagu wici qaadan doono marka qof walba mas'uuliyad baa saaran dad islaam aanahay mas'uuliyadda islaamnimada ku saaran horta ku xisaabtan kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun an ra'iyati marka aad shaqada saxufinimo gudanayso waxaad ka eegtaa berrinta maxaa ilaahay la hortagi doonta adoo cidna ugu xanaynin cidna abaal ugu galahaynin waxa kaloo haddii war ay maqlaan ayad kala jirto oranaysa way baahiyaanu dadka yacni waxyaabaha laynagalada dardaaray adaabu fi warbay maqlee way baahiyeen seeftaa labada afla weeye saxaafaddu la sheegayo intee bay dhibaato geysanaysaa ee ay ciddii ay ku saabsanayd u geysanaysaa
ama qof ha noqoto ama qoys ha noqoto oo waxyaabo kaba caagin inaad ka warbixiso ood ka waranto ayaa jirta. Marka markaad muhiimadiinna suxufinimo gudanaysaan aanan nahay dad islaama maanka aynu ku wada hayno berri maxaad la hortegi doontaa Ilaahay inaan shaqo aad qabatay oo duruufta aad ku shaqaynaysaanna aad ogtihiin. Saxaafada dhaqaale badan lagama sameeyo, nolol lagama sameeyo, duruuftaad weliba xaaladda aan ku jirno aa ogtihiin waa naftuhurnimo. Soo maaha, naftuhurnimadii haddaad ifkiina naftuhuro ku tahay duruuf adag ku nool, aakhirana xisaabi kaa dambayso labadiiba yaynaan ku khasaari. محمود عاد راديا تي في سيتي مقدسو مدحوينها مامولك كونفر قلبك سومالي يا عبد العزيز لفت جرين ايا مركاسي كل نوح ولقاتي علم ودينك كل دقن مامولك كونفر قلبك سومالي كل ايمانتي مقالدا مركاسي بيدبا كويا شين ايو مدحوينه هذا الكن كجدي تعين على امور الدنيا ودين صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. dowladnimada qoro iska dhiibo geekaani haye berida masheekh waa haye lambalan koon dhiibe wali la faday la kasta waqtigu isrooga inuu wal ka dara wal fayl ka dara horumar ka dara diin ka dara cilmi ka dara wal barasho wal kasta lan kasta walaabi oo tabartiis isu ka daro la ka faday san ka dara maas waran ka dara maas daacadnimo iyo wadaniyad koow iyo bilaaw ah oo ballanka lan daacada iyo qalbishay feyliyi wadaniyadna ka jarta dalshay iyo dadshayna ku nahaw ilaahay garab surumee shacabshayna garabaa ku hele walaa un qabsamee ballan wuti eedahay tilakooyni qalbi faylahaanti hayna daacadnimadina hayna iska kalsoonna dareerkeen iyo shaqadeen iyo rabitaanka unu inta un koynay xilku un qobanayna wali waa ahaa koy geeka xoolo ku weydii ama xil ku weydii ama dad gooni ee ka dhibaatay ama dad gooni ee ka kori e man koyna ilaahay og inuu unu sharaf ii karaamaha ka kordhiina dalkii iyo dadkii unu ka dhalaynana waltarna ummadana la nisheena walaagi unu aragna inu laqobada korona laqobada sharaf iyo legasina lakutada yaan koyna insha allahu waana weli jeelnaa ini walfaylenin bilaawadi oobad gacmool isqabsadoon ahaan kalena wal dhammaatiri doon hoo ilaahay yare culummada dalka taladiis iyo dowladnimadiis iyo shaqadiisba roolka anka muhiimsan oo anka weyn ya leeyin unu muslim ahayna boqolkiiba boqol muslim ahayna hooba unu muslim anaana wala unu ka dhagamaana diinta muslimkuu kitaabkaas ilaahayu culummada afshay la fiiriye taladiio la dhuguusade xukunshoo la weele koolka ka muhiimsan oo dowladnimada iyo mujtamacu dhatiya ee culummada isku leh hooba culummadiiba roolkaas qaadata oo dadsho iyo maamulsho dhatiyo ka jarto walaal ilaahay la ogii sheegto diintii dadkii la baro dadkii la lahadalo fisqigii laku reebo masaajidee walfayli laku sheego dowladda la garab shurumo dadka la hadloo la er canshuurta waajibu dal canshuur in biyaana ciidan in la hayna maamul in jarna mashaqeeyo kore la ero dadka la hadloo la er canshuurta bii dowladda sii dowladda hal aaminoy dal dowlad in la hayna ciidan in la hayna amni in la hayna cibaado ma dareeras masaajid mal seedu kor jid mal mari kor iskool mal dhikadu kor qur-aan mal barado karo hooba amniba in jarna wal niin dareerow ma leh culummada weli la kufaday madun dadka muslimiinta oo deegaanka rooga in sheegaan sheegaan iraan dowlad la-aan
diinta naftirshay dawladda aan baahantahay dawladda baqdo aan baahantahay dadka waliin baahan yihiin dawlad shal ilaalida xuquuqdiyo iyo xadsho iyo lan walba wala isu mudayo marsiib yaa aan baahantahay culimada roolshay taasu wali codsadaane marka culimada albaabada furanyihin hadha waayaan taladiina dhugaysadaan niila shaqaytaan fadaan dadka la wacyigeliyo la fadee dowladnimada iyo sharafta iyo wanaagga la ka nooliyana lain sheego la fadee dowladda iyo culimmadana iska hirinaadaan masaajide iyo dugsiyo qur-aanka si isu sheegay culimmada wali waa ahaa masaajidka jaamaca ee baydhabo inka weyn meeqa kun kooyas shan kun qofa kooy hayd shantaas kun qof geegka hoba walayn sheega istijaah la sii talafayla lain sheega wanaagga la tusa dowladnimada la tusa sifayle oo sharaacada islaamka qabta lain la talay dowladnimada waxaa naasa ka yirinta wali fadaanay marka culimmada rool shoo qaadadaan dadaal shoo biyaan dowladdii oo garab surumaan dadkana la hadalaan diintana dadka la deersiiyo ilaahay liibaanta adduunyada liibaanta aakharaba la deersiiyo beledkun iyo beledee kale dhan koonfur galbeedba mas-uuliyadda noo saara mas-uuliyaddaas iyo waajibshayna gudi doonno oo ilaahay artuulo kasta oo beledkun ka taala iyo qof kasta oo meel koonfur galbeed u roogi mas-uuliyadda noo saaran mas-uuliyad culuso xamiis ducaayaanna isku war hayaana insha allaahu nabadgelyada iyo dhismaha iyo garab surmowka maamulka yaa iska ogna nabadgelyada noola shaqeeya maamulka sidii liinla shaqeeya lahayd noo kala shaqeeya unuuna hoo ilaahay taladiin weelan waana sin dhugusadaana xiriir fayle iyo isdhawaasho badanna suubii doono iyadaana isna shaqeeyaana insha allahu tacaala hanin ducaaya madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen ayuu kaasi ahaa oo markaasi kulan la qaatay culimaawadiinka maamulka koonfur galbeed soomaaliya weli waxaad daawanaysaan daawadayaal warka telefishinka city oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka uu kuleeyahay magaalada muqdisho markana magaalada galkacyo ee xarunta maamulka ama niraadi xarunta gobolka mudug ayaa waxaa lagu qabtay howlgal markaasi looga hortegayo waxyaabaha maanka dooriya ciidamada ammaanka ee gobolka mudug ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen gudaha magaaladaasi iyadoona ay soo qabteen dhalooyin qamri ah oo ay ku soo qabteen howlgalkaasi ay ka sameeyeen gudaha gobolkaasi taliyayaasha qaybta booliska iyo nabad sugidda gobolka mudug gaashaanla dhexe qaasim shirdoon cali iyo sidoo kale jenaraal cabdirasaaq maxamuud sheekh ayaa wax ay ka warrameen howlgalka ciidamadu ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gudaha magaalada gaalkacyo halay howlgala uu galay ciidanka booliiska waxay ku soo guulaysteen inay soo qabtaan daraagiskan noocyadiisa kala duwan oo iskugu jira qamriga xashiishka qamriga oo laba nooc ah xashiishkii oo kaas halkaa ka muuqda ah agabkii kale oo lagu cabahayey bahalada la yihahdo bahasha la yihahdo badeecada la yihahdo lagu cabahayey iyo dadkii alaabtan haystay oo ka ganacsanayay howlgalladii ciidamada ay wadeen saddexda bilood u dambaysay ayay qayb ka tahay howlgalladii xalay iyo shalay mar la fuliyey waxaana lagu soo qabtay waxaa hortiina yaalla oo ay ku jirto khamro tiro badan oo dhowr nuuc ah oo iskugu jirta laba qaybood xashiishkii baa ka mid ah beeraha ka soo baxay shabaabku beereen darago kaleo xataa runtiinaana magacooda aqoon ugu cusub baa ku jirta dhammaantood waxaa adeegsaday dadka amniga khalka ku haya waxaa adeegsaday shabaabka waxaa adeegsaday kuwa iswaarada dhigta kuwa dadka dila kuwa kufsiga geysta dhammaan ayada u soo dhowaan ayay ahayd kadib markii sidan oo kale ay ciidamadu howlgal ka sameeyeen kuwaasi oo lagu fulinayay amar ka soo baxay maamulka gaalkacyo iyo gobolka mudug islamarkaana ahaa howlgal lagu qabanayay dadka hubka sharci darada ah ku wata gudaha magaalada gaalkacyo cumar yuusuf
raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markaasi qalab lagu ogaado masiibooyinka waxay gaarsiisay magaalada Kismaayo ee xarunta markaa maamulka Jubaland. Siyaasiyaha wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamsa Saciid Xamsa ayaa ka warbixiyay safarkiisa maamulka Jubaland iyo agab looga hortagayo halis wadareedda oo u gaarsiiyay maamulkaasi. Waxa uuna sheegay in ujeedka safarkiisa uu yahay in agabkan uu ku wareejiyo Jubaland. Waxa uuna u mahadceliyay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta maamulka Jubaland. Waxaan soo gaarnay magaalada Kismaayo anigii wafdigeyga. Waxaan mahadcelinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta sida noo soo dhaweeyay. Ujeedada safarkaana waa inaan soo gaarsiino dowlad goboleedka Jubaland qalabka loogu talagalay. Loogu baahan yahay sababta alaabtan in Jubaland laga qabto, sababta Jubaland waxay ka mid tahay gobolka Jubaland wuxuu ka mid yahay meelaha ugu nugulsan. Waxaana ku xigi doonaa duu ilaahay raado tababaro aan u fidin doono. Kaliya maaha maanta meesha aan ku suganahay, kaliya waxaan gaari doonaa gobollada kale sida South West, Hirshabeelle, Puntana horaan u geenay, iyo gobolka Banaadir aan gaarsiin doono alaabtan iyo Galmudug haduu ilaahay raado. Marka waxaan filayaa alaabtan inay ka faa'iideysan doono. Siyaasiyaha wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmihii dambe safar shaqo ah ku mariyay qaar ka mid ah maamulada ka jira dalka. Maxamuud Aad, Raadiyo TV ga City Muqdisho. Kulan ayay ka soo qayb galeen markaasii mas-uuliyiin iyo waalidiin ayaa markaasii lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ku saabsanaa baraarujinta waalidka iyo sidii ay looga hortagi lahaa khataraha ay maandooriyaha kala kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah waalidiinta iyo mas-uuliyiinta kulanka ka soo qayb galay oo goobta ka hadlay ayaa si adag uga hadlay dhibaatada maandooriyaha oo dhalinyarada ku hayo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan waa la ugaarsadaa. Waxaa laga ugaarsadaa goobaha waxbarashada, iskuulada laga ugaarsadaa, jaamacadaha laga ugaarsadaa. Waxaa magaaladan jooga dad inay sharafka gabdhaha muslimaadka baabi'iyaan, dhaamaan oo burburiyaan u soo xeyta ayaa jira, oo qaarkood ka yimid dibadaha, qaarkood dalka jooga oo isbahaystay. Shabakad waxaa jirta magaalada Muqdisho joogta ee lasoo ogaaday oo gabdhaha ka ugaarsada. Daraakiskan hadda la sheegayo oo maanta laga sheekeynayay, hadday gabadhu ayada isan doonan ama wiilku usan doonan, laakiin waa loo keenaa. Waalidiinta waxaa uga digaa taabuuga ujeediin calaamada hore kama soo muujiyo qofka. Waxa waa asymptomatic, waa calaamad la'aan, waa muddo dheer. Laakiin meel waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ku jira qofku meesha oo furuurta ka saarto, meeshaasaa waxay noqonaya meel gaduudan oo caabu qaaday, kabacdina waxaa kusoo kordhaya tiishuyo dheeri ah ama nudayaal dheeri ah kusoo koray cirka dhan, wuxuu noqonaa cir hilibkiisa xoogaa soo koro. Markaas kadiba waxyaabaha calaamaduhu bilaaban kara in cunugu madax xanuuna iyo wadnuhu garaacma ay dhibaatadaas u imaan karta. Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheikh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay in ay jiraan dad aan wax dan ah ka lahayn dhalinyarada, kii dhimanaya iyo weliba kii noolanaya. In gabadha lagu cayaaro baa lagu qaadanayaa lacag, dadan kala jeclayn waxba oo lacag raba, oo kii dhimanaya ha dhinto, gabadhii xumaanaysaa ha xumaato. Marka haddii dalkan uu burburan lah, haddii dalkan uu ka burburo, akhlaaqdii qoyska waa noo dhammaanaysaa. Runtii waxa iska warqa baa loo baahan yahay. Kow, waxaa loo baahan yahay in lagu xornaado masaajidda xaafadaha ku taalla, in culimada masaajiddu ay qabtaan kaalin wacyigelin oo waalidiinta iyo hooyooyinka masaajidda iyo meelaha inta lagu aruuriyo lala hadlo. Waxaa jira loo sheego. Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timcadde, muqaali maqalbaahiyaha City magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markaasi deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay gaarsiiyeen qalab caafimaad oo markaasi looga hortagayo caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Cumar Yuusuf Maxamed ayaa inoo haya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa daawooyin caafimaad waxa uu gaarsiiyey deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala ayaa ka mahadceliyey deeqdaasi, waxaana uu sheegay in sidan oo kale looga baahan yahay maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka in ay soo badiyaan daawooyinkaas, maadaama uu sheegay in deegaanka ay ka jirto xaalad caafimaad. Baahida shalay uu soo gudbiyey isku duwaha
aad ka soo jawaabteen maanta aad noo keenteen daaweyn isugu jira fitamiin iyo ka hortag iyo malaria waxna isugu jiraan aad keenteen waa idan kaga mahadcelinaynaa run ahaantiisaan u sheegay shalay magaalada Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku jirtaa xaal degdeg ah intaan aad keenteen waxay noo taraysaa wax weyn ay noo taraysaa waxay noo noqonaysaa dhiirigelin waxay noo noqonaysaa in anagana aan dad leenahay ama sanatara leenahay ama isku duwan leenahay oo markii aan cabashadeen u sheegano ay hor ka soo jawaabayo ay taas caddeynaysaa dadkuna waxay u tahay tan bilow bilow fiican noo tahay waa markii ugu horreysaysaan u imaanay Jannaale daawadii ugu horreysayna soo gaartay waaye marka Ismaaciil aada umaasan tahay tanna waxaan geynaynaa MC-kan ku wareejinaynaa ee xarumaha kale aan dadka gargaarka degdega loogu sameeyo aan geynaynaa marka tan iyay naqanin tii ugu dambeysay mar walba inaan u soo laabataan daawooyin noo keentaan aan na dhiirigelisaan u baahan maalin ka hor ayay ahayd xilli uu baaq u diray dhammaan hay'adaha samafalka gaar ahaan kuwa caafimaadka iyadoona deegaanka uu ka mid yahay deegaanadii dhabaan ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya Cumar Yuusuf raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa markaasi wuxuu daafuray mashruuc lagu soo dooranayo golaha deegaanka maamulka Jubbaland madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka daafuray mashruucda dhismaha golaha deegaanka ee maamulkaasi aadan gaarane agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in ahmiyad gooni ah ay u leedahay dhismahan golaha deegaanka mashruucan aan ku dhiseyno golayaasha degmooyinka Jubbaland ay ka kooban tahay oo runtii degmada ugu horeeyso aan ku bilaabi doono isbuucan soo socda dhaxdiisa waxa fursad noo ah inaan daahfurno in Jubbaland ay wasaaraddu ka bilaabi doonto dhisitaanka golayaasha deegaanka degmo kasta oo Jubbaland ka mid ah oo u diyaar ahna insha Allah ta'ala waan tagina degmo kasta waxay yeelan doontaa dowlad hoose oo gooni ah waxa fufurmi doona insha Allah ta'ala qaabkii ay mashruucyada dawladda hoose ay u fulin lahayd waxa u bilaaban doona mashruucyada horumarinta isbuucan soo socdana waxaan bilaabeynaa degmadii inoogu horeysay waa soo dhaweeyneynaa ka gobol ahaan gobolka Jubbada Hoose waa ku faaneynaa waana soo dhaweeyneynaa farxad darano tahay jaanasiyo badan ama mashruuc badan iyo hawlo badan oo aan kaga duwanahay kaga nasiib badanahay gobolada kale ayaanu haysanaa siiba xagga amniga madaxweyne ku xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Said Aadan ayaa dhankiisa boogaadiyay dhismaha mashruucdan lagu dhisayo golaha deegaan ee maamulkaasi macnaha golayaasha deegaanka waa degmo walba oo yeelanaysa golo baarlamaan waxaan u taaganahay inaan guda galno dhismihii golayaasha deegaanka oo degmadii ugu horreysay oo nasiibku yeelatay noqotay degmada Afqado oo laga bilaabay oo Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo ka kooban dhammaan waa laga fulinayaa dhismayaasha marka ciddii ka hor timaado dhismaha ogaada waa cid ka hor timid qaranimadii Soomaaliya meesha nabadiidka shabaab haysto Ukrainana waa lagu rajeynayaa mashruuca iyo dhismaha dowladaha hoose danaha ugu xiran way garanayaan inta uu leeyahay khayraadka ugu xiran waxaa inoo furan oo aan ku dhaqaaqnay dhismihii golayaasha deegaanka oo aan ka hirgelinayno deegaanada dowladda Jubbaland Cumar Yuusuf raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho City Somali TV ayaa daawanaysaan daawadayaal markana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee u cidin Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa soo dhaweeyay khudbadii oo shalay madaxweynaha Soomaaliland oo ka jeediyay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee u cidin Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa soo dhaweeyay khudbadii shalay uu jeediyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxa uuna sheegay in khudbada madaxweynaha ay ahayd khudbad madaxweyne uuna soo dhaweeynayo khudbada madaxweyne Muuse Bihi Cabdi waxa weeye khudbad madaxnimo ayuu akhriyay statement speech uu sameeyey waan ku tahadaynayaa madaxweynaha shalay tahadalkiisa statementkiisa statement mutakarnima ahayd si fiican buu hadlay waxaan jeclahay inaanu hadalkiisa oo kaga dhaweeyo madaxweynuhu annaguna waan garab siinaynaa doorashada cid kasta waa u dan weeye
cidii hadda wax kala keenta waxaanu aragnaa un inay marmarsiyo tahay isurtaagayso in dalku socdo oo ma garansahay uu dalku horumar keeno oo dalku uu ka baxo eedan laynoo eedee leeyahay dumaraadi ma sheegan kartaan. Waxa weeye haddii sida aragteen waa noo yeeleen gudda commissionku waxay keeneen timetable bay keeneen timeline ay ilaaheen sagaal bilood waxay ku dhacaysaa bisha May. Anagu waa markii saddexaad aan wada fadhiisanay anagu waxay noo muuqatay inay waqti ka horeeya la qaban doono maadaama aynu haysano ilaa 1 million oo qof oo haday noo diiwaangelaysaan. Dadka isdiiwaangelinayaana laga yaabay inaanay 300 kunba gaarin iyo toofiir gaara la siinayo deegaanada magaraansaaye sanaagta bare iyo soosha koonfureedba iyo buuholle. Inagoo 30 sano alxamdulilah rabbilcaalamiin nabad ahayn ilaa 6 doorasho qabadeena inay baarlamaankeenu iska fadhiyo dowladaheena hoose iska fadhiyaan guurtideenu isdhexasho wax laga qeyqsoodaa weye magaan waxaa arkaa ragaa qeylqeylinayaa mar baa jirta ilaahay subxaana wataala sheego toobad aan la iska aqbalin maanta oo kale toobad laga aqbali maayo 15 sano u joogay meelay laga soo doortay ma tagaan wadanka waxba soo kordhiyaan hadaa laydhaa war waxa la qabsado waa caytamiyaan marka waxa leeyahay loo joojin maayo qof jeclaay qofna caba doorasho dhacaysa biidnaahi kariim guddahan daawad ilaal waxaan intaas kusoo gabagabaynayaa warka City Somali TV istuudiyadiisa dhexe ee Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay anigoo ah Cabdiraxmaan Xaajin waa idin akhrinayay Cumar Yuusuf ayaa soo saaray farsamada iyo kaamirada waa daacad intaynu kulmi doono warkan la mid ah waxaa idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.